madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo ugu kacitimay dalka Suutaga Imaaraadka Carabta. Socdaalkan oo la xiriira iskaashiga labada dal iyo isfahanka ganacsi wadaag ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo Suutaga Imaaraadka Carabta ee dhinaca maalgashiga ku qotoma. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa safarkan ku helinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, qorsheynta qaranka Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlay madaarka caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay ujeeddada uu daaran yahay safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu ambabaxay dalka Suutaga Imaaraadka Carabta. Waxaan jeclahay halkan inaan ummadda reer Soomaaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay xidhiidhadii iyo wax wada qabsigii iyo maxay tahay iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Waa safarkii saddexaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu kacitimo dalka Imaaraadka Carabta tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu la wareegay madaxtinimada Soomaaliland dabayaaqadii sannadkii 2017. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.